السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. habeen wanaagsan saabta qiimaha badan aad iyo aad baan u salaamayaa ku soo dhawaada channelkeena Amirale Podcast oo aynu ugu talagalnay inaynu kaga hadalno mowduucyo kala duwan oo bulshadeena taabanaya saameyn baan ku leh. maanta waxaynu ka hadli doonaa sixir bararka Itoobiya ka jira iyo bal Itoobiya kaalinta ay adduunyada kaga jirto. marka mowduucan ayaynu faguri doonaayo aynu falanqayn doonaa Itoobiya siday tahay inagoo eegi doona dhanka dhaqaalaha, dhanka ciidanka iyo dhanka sixir bararka. Itoobiya oo ah wadan daciif ah aynu jaarnahay inagana haysta dhul aad u weyn oo gumeysta Ingiriisku ku abaalmariyay 1984 kaalinta ay adduunyada kaga jirto ayaynu eegi doonaa dhanka dhaqaale iyo military ahaanba. Itoobiya ama dawladda xabashadu dhaqaale ahaan markaynu eegno adduunka kaalinta ay kaga jirto waa kaalinta 120aad. marka adduunyada la eegana waxa jira 197 dal. marka Itoobiya waxay noqonaysaa wadanka 120aad ee ugu dhaqaalaha liita dunida oo dhan. celceliska dhaqaale ee sanadka dhan Itoobiya ayaa waxa lagu sheegaa 368 bilyan. waa celceliska sanadlaha ah ee 130 milyan ee qof celceliskooda marka la isu geeyo ayaa inta lagu sheegaa. sidaan banka adduunka ka soo xigtay Itoobiya waxa lagu leeyahay 90 bilyan oo deyn ah. 90 bilyan oo deyn ah ayaa lagu leeyahay Itoobiya ama Itoobiyaanka iyo xabashada. waxay la circiraysaa deyn xad dhaaf ah. maalmihii dhawed ee Soomaaliya deynta laga cafiyayna waxay dunida ka bariyeysay in laga cafiyo iyadana oo deyn cafin loo sameeyo. haddii celceliska dhaqaalaha ee sanadlaha ah loo qaybiyo Itoobiyaanka qof kasta wuxuu helayaa waxaan $3 gaadhin. sidaas darteed Itoobiya waxay noqonaysaa wadan uu faqrigu biyo dhigtay oo naflacaarid ah. Itoobiya waxay ku jirtaa sixir barar halkii ugu dambeysay oo 3% dadka Itoobiyaanka ahi waxay ku nool yihiin maalintii wax ka yar $1, taasoo muujinaysa inay dhaqaale ahaan eber yihiin oo ay baktiyayaan. 30% bulshooyinka Itoobiyaanka ahina waxay ka hooseeyaan diirinta faqriga, waana dadka ugu badan ee adduunyada kale u tahriiba. dhanka quwadda haddaynu eegno Itoobiya waxay ku jirtaa marka la eegayo wadamada quwadda leh ee adduunyada wadanka 46aad weeyaan. walow ay weligeedba ku fikiraysay inay hesho bad sidii ay u heli lahayd bad ay ciidamadeeda qaar dejiso, ayna hadda u muuqato in hadafkeedii qaar inaga inaga mid ah ay u xaqiijinayaan. haddana Itoobiya waxay leedahay ciidamo cir oo aad tayadoodu ay u liidato. maadaama Itoobiyaanku ay baktiyayaan waxay fursad weyn u arkaan helitaanka bad ay abidkood kheyraadkeeda dhuuqaan oo ay ka kalluumaystaan. hore ayayna Soomaalidu ugu mahmaahday laba qaawin isma qaato. Itoobiya ama Itoobiyaanku waa dadka ugu badan ee Yurubta u tahriiba ee wadamada rogay ee magaranayay deyrka Mexico, Mareykanka. dadka ugu badan ee la qabto ee xabsiyada ka buuxa waa Itoobiyaan, Oromo, Ahmaro, Tigray, Itoobiyaan nooc kasta yihiinba. marka Itoobiya waa wadan faqrigu daashaday oo naflacaarid ah. sidaa darteed badda waxay u doonayaan inay helaan il weyn oo dadkoodu dhaqaale ahaan ay isku bedelaan oo kheyraad badan uu kasoo galo. saas ayay damcooda ugu weyn u yahay. Itoobiyaankuna dad wax laga faa'iideeyo maaha oo waa dad iyagiiba naflacaarid oo aqoon ahaan eber ah oo wax alla waxay nagu soo kordhinayaan ay jirin.